meel kastoo aad joogtaan barnaamij iyo life xasaasiya oo waxa weeye aynu isu ballansanayn baan insha allahu ka hadli doonaa. Sheergaraya gruubka waxa weeye bejka waxa weeye sheergaraya oo ku sheergaraya waxa weeye gruubada barnaamijkana waa bilaaban doonaa insha allahu. Barnaamijkana kolley waxa weeye iclaamkiisa waxa weeye maantaan soo qoray, marka soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba waa ku socon doonaa haddii allah wadal ogolaado. Si fiican horta malay maqlaa harg iyo dhegay waxba igu jira, haa ii soo qoraa. Dhegaha igu jira si fiican, dhegaha ma layga maqlaa mise waa ka saaraa? War si fiican baa lay maqlaa soo maa? Taarik Cabdulaahi waa lay maqlaa soo maa saaxiib? Barnaamijka waan gelayaa, joogsina ma yeelanayo insha allahu. Waxa weeye si fiican haddii lay maqlay isoo sheega. Aad baa u mahadsan tahay Taariq. Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamij aan waxa weeye informationkiisa ama waxa weeye horudhaciisa aan soo qoray maanta baan insha allahu ka hadli doonaa. Barnaamijkaasina waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad gaarsiisaan waxa weeye cidda u quseeyo. Barnaamijkana haddana insha allahu waa inoo bilaaban doonaa. Sidaad la socotaan social mediaha labada asbuuc lasoo dhaafay ilaa saddexda asbuuc lasoo dhaafay, waxaa xoorto iyo xoog iyo waxa weeye qaylo iyo buuq iyo sawaxan ka jiray waa la socoteen. Haloo kala sii dhowaado, haloo sii kala waxa weeye ma garanaysaa, haloo kala dheereeyo, laakiin waxaa jiray arrimo runtii waxa weeye aan muddo ka gaabsanayay ii muuqanayay, aan ka gaabsanayay, aan islaa waxa weeye bal wuxuun ma garanaysaa, bal wax saadaaliyo waxa weeye bal wax indhaindhaya ku degdegin. Runtii arrintii waxa weeye waxay ila noqotay inaan ma garanaysaa ka hadlo arrin lagama maarmaana, arrin laga aamusi waayey, arrin waxa weeye joogta maanta waxa weeye damiir xumo ka aamuskeeduna runtii waxa weeye aad ii dhibay. Waa arrinta social mediaha ka socota ee Daahir Calasow iyo nin kaliya Sharma Boy marka hore ku bilaabatay, jidad dheerna soo qaaday runtii. Haddana waxa weeye ma garanaysaa maraysaa meesha ugu xasaasineed ay marayso waxa weeye Daahir Calasow iyo dhalinyarada beesha waxa weeye Hawiye iyo Katan Abiyuub oo gooniya. Horta Soomaalidu waxay tiraahdaa xaajo nimaan ogeyni indhuhu karidaa. Dhalinyaroy sidaad la socotaan ama waxa weeye akhyaarta waxa weeye aan la hadlayoy, sidaad la socotaan horta social mediahu waa meel waxa weeye bulshadu ku kulanto, waa meelda waxa weeye loo siman yahay, waa meel aan monopoly waxa la yiraahdo waxa weeye anaa leh iyo waxa weeye hebel baa leh aan waxa weeye ku shaqayn. Waa meel waxa weeye nin walba kartidiisa iyo xiniihiisa iyo waxa weeye uu ku joogo. Arrinta haddaan waxa weeye kala qaado, haddii allah wadal ogolaado, waxaan anigu si fiican ugu tiiqtiiqsan doonaa saddex qodob. Saddexda qodobi waxa weeye qodobka ah dagaalkan hadda socda ee u dhexeeya Kabtan Ayuub iyo beesha Hawiye. Beesha Hawiye markaan in leeyahay, beesha Hawiye dad sharaf leh baa ku jira, dad qiimo leh baa ku jira, laakiin dhalinyarada Daahir Calasow ula baxay habiqlayso group waxaan inii caddaynayaa inay yihiin dhalinyaro soocan oo Hawiya. Dagaalka markii dhinac loo eego waa shaqsi iyo waxa weeye iyo beel dagaalamaysa. Qodob waa qodobkaas. Qodobna waxa weeye ninkii abwaan daba jilic ahaa ee la baxay abwaan geesi ee waxa weeye ma garanaysaa social media kasoo calaacalay. Qodobkayga saddexaadi waxa weeye nin kaliya Sharma Boy oo fidmadu ka kacday, oo waxa weeye ninkii la ogaa sidii waxa weeye bahdilkii iyo wixii lagu sameeyey in uu noqday maanta kirbaash loo isticmaalo dhalinyarada daarood, gaar ahaan Kabtan Ayuub iyo waxa weeye iyo Nimca Joker nin lagu kirbaasho, oo isagu waxa weeye jeedalkii waxa weeye faraska lagu kirbaashiyey isagu u noqday
in saga la soo adeegsado oo waxa weeye dhalinyarada lagu kirbaasho. Saddexda qodob baan insha Allah ka hadli doonaa. Qodobkayga afraad oo ku soo gabagabeyn doonana wuxuu noqon doonaa dardaaran aan la dardaarmayo dhalinyarada ku abtirsata beesha daaro, kala qaadimayo sida aan u kala qaadin dhalinyarada beesha haweeye. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Horta qodobkan ugu horeeya oo ah qodobka ugu xasaasan oo ah waxa weeye social media-ha iyo antaana waxa weeye ishaystay waa qodobka ninka la yiraahdo Captain Ayub iyo dhalinyarada la baxday Habqilayso beesha haweeye. Horta waxa ay muuqata habacsanaan, isku duubni la'aan, yacni wax damiirku u kaxishoodo oo dhalinyarada weliba aan ku waxa weeye eedaynayo beesha daaro. War dagaal iyo qabyaalad 30 sano in ka badan baynu ku soo jirnay. Maanta waxaa dib inoo ku celiya waxa weeye oo qof walba ma garanaysa isagoo ka gaabsanaya inoo ku celiya waa waxa social media ka socda iyo wax lamid ah. Xaajo nimaan ogeyn bay Soomaalidu tirada indhuhu ka tuuraaye waxaan la soconay arrintaasu inay hadba waxa weeye ay tallaabo soo qaadays. In waxa weeye maalinba qofka haldoorka ah ee dhalinyarada daarood ka mid ah inuu Daahir Cali waxa weeye uu ku ahaa target ku ahaa. Isagoo oo shaqsiyan aan weeraneyne waxa weeye beeshiisa dhalinyarada waxa weeye ka tirsan garab ka helayay. Arrintaasu marka dhalinyarada waxa weeye daarood waxa weeye uu ka dhashay Captain Ayub iyo waxa weeye cidda la midka ee waxa weeye halyeeyga u soo baxaba waxa weeye la bajaqinayo. Horta waa inii gunnimo. Waa inii gunnimo wallahi billahi tullahi inaanan weligay qof waxa weeye qabyaalad ku taageerin kuna garab istaagin waxa weeye inta social media waxa weeye Facebook ay ku xiranna waxa mar walba la socotaa inaan ka hadlo isku duubnaanta iyo midnimada iyo waxa weeye in qaranimo waxa weeye qabiilka looga gudbo. Laakiin runta arrintaanu waa arrin dadka loo saaro, daah laga saaro. Oo maanta qofkii qabyaalad soo qaada waxa weeye daarooda ama waxa weeye cid uu doonaba ha ahaadee oo waxa weeye beesha daarood ku abtirsata in la yiraahdo qabyaali baa tahay. Daahir Cali Sowna waxa weeye 1 milyan waxa weeye oo dhalinyaro ah oo ilmaadiradiisa ay garab taagan yihiin oo waxa weeye ay wax la burburiyaan oo ay wax la duqayaan. Taas horta ma noqonayso wax aan kaga gaabsan karno waxa weeye qabyaaladii 30 sano soo daashatay. Sababtoo ah waxa weeye social media waa free, waa meel da waxa weeye nin walbixinihiisa iyo kartidiisa iyo dadnimadiisa uu ku joogo. Maanta waxa weeye maanta haddii laysu adeegsado waxa weeye ma garanaysaa beel ahaan layso adeegsado oo waxa weeye layso taargargaday dee walaalkaa xadiiskii ahaa waxa weeye walaalkaa hadduu khaldan yahayna waxa weeye u heeli haddii laga khaldan yahayna u heeli taasi soo waxa weeye soo bay soo guda galaysa. War Captain Ayub maanta waxa la dagaalamaya ee dagaalka maanta ku socda maaha shaqsi, maaha waxa weeye qoys, waa beel weyn haweeye. Inay beel weynta haweeye waxaad ku ogaanaysaa Daahir Cali Sow layfu soo galay maan dhoweyd 20 nin oo dhalinyaraabu wax weeye garbaas ka soo dhigay. Qabyaaladda marka inii muuqan ma weyday daaroodow ama dhalinyarada daaroodow ininka inii muuqan weyday oo wax weeye daaha inii ka saaran ee Daahir Cali Sow u muuqata maxay tahay? War qabyaalad dalkeenni iyo qarankeenni maan ku cunay laakiin maanta haddii marayso social media anaa ka aaba ama social media anaa wax laga weydiinayo haddii marayso ee halay adeeco cidna ku adeecmayno cidnana ku taageermayno qofka halyeega oo waxa weeye beesha daarood ka mid ah oo waxa weeye la dulminayana waa u heelinaynaa waan garab istaagaynaa waxa weeye mana dhici karto wax dhici kara oo waxa weeye caqliyadayadu iyo maskaxdayadu marna qaadan karto maaha. War waxa ininka qabyaaladda Daahir Cali Sow waxaan arki jiray ku kiciya beeshiisa ku dhaliila qabyaaladda Ilaahay hayni baro. War waxaan idin leeyahay dhalinyaroy ama beesha daarooday wallaahi oo billaahi oo tullaahi si aan qabyaaladda uga hadlin baan uga hadlayaa maanta waa ku tiiqtiiqsanayaa sababtoo ah waxa weeye nin dhulka ciidda ka dhashay ma jiro. War nin ciidda ka dhashay ma jiro, nin walba reer buu ka dhashay. Qaran baa inaan midaya laakiin haddii aynu qarankii waxa weeye uu ka soo kamaray dajaal ummadda waxa weeye inteeda xun
waxa weeye dadka u adeegsanaya oo sumcadooda ku dilaya oo waxa weeye sharaftooda ku dilaya taas kama gaabsanayno kamana waxa weeye gaabsan doono waxaan ka codsanayaa barnaamijka inaad sheergareysaan Idris aad baan kuu salaamayaa barnaamijka sheergarey waxa weeye gruubada ku sheergaraya barnaamijkan marka waxa weeye xasaasiga oo halkaa maraya dhalinyarada daalad waxaan leeyahay waxa weeye dhiiggiinu ha shaqeeyo waxa weeye arka qabyaaladda maalin walba haldoorkiina lagu beegsanayo sharma boy buu ahaa waad ka aamusteen waad ka xagliseen nimca jokar bay ahayd waad ka xagliseen ninka la yiraahdo kabtan ayuub bay ahayd waad ka xagliseen marka xagga u socotaan marka ma in laynagu soo waxa weeye dee ma garanaysa laynu meheersado laynagu soo arabtaan marka ilaa wax inii haray ma jire wax kaloo inii haray ma jire qabyaaladda ilaahay hayna tusee maxaa inii haray marka war maalin walba kii haldoorka inii ahaa waxa weeye haddii laga lusho oo maalin walba la abayuusayo oo maalin walba waxa weeye beejaskiisii la xirayo war ma daahir cali soo waa beej xiri karaa war ma daahir cali soo waa beej xiri karaa haddaan waxa weeye boqolaal ama kumanaan waxa weeye ilmaadaradiisa waxa weeye aysan garab taagnayn barnaamijka fadlan fadlan waxaan ka codsanayaa barnaamijka sheergaraya oo waxa weeye gruubada ku sheergaraya war ma daahir cali soo waa beej xiri karaa ma garanaysa haddaan kumanaan waxa weeye ilmaadaradiisa garabkiisa taagnayn ininka marka maxaa dhiiggani ka qaaday ininka halyeygiina dawacadu jiidayso halyeeyadiina ay dawacadu rifayso inaad garab istaagtaan oo waxa weeye u heelisaan oo halka la yiri waxa weeye haddii laga gardaran yahayna waxa weeye u heeli hadduu gardaran yahayna dee u heeli oo ka qabo maxaa ininkayna haysta war dulinnimadu maxay tahay waxa weeye aqaayibteen war social media layna kagama yara layna kagama badna war social media layna kagama aqoon badna haddana maalin walba dad guutooyina oo beelaa baa waxa weeye ma garanaysaa ina haysta war ininku waxa weeye qabyaaladda waxaad u arki weydeen oo qabyaaladda siday dadka ummadda ugu muuqato aad u arki weydeen maxay tahay war sidee u bahdilanta bahdilka ina haysta muxuu yahay beel waxaad tihiin ma garanaysaa cudud iyo ciidan iyo waxa weeye aan maanta cidi ku dhaamin baa tihiine war waxa ina haysta oo dullinimada oo liidnimada oo maalin walba dawacadu inii jiidjiidayso oo waxa weeye kiini haliyeeya oo inii soo baxa ee waxa weeye social media ka hadla dawacada iyo waxa weeye waxaa loo bixiyey shurunshuurka u jiidjiidanaya maxay yihiin war dhiig yeesha war waxa weeye wallaahi maanta qabyaaladdu waxa ay maraysaa qarannimaynu ka sheekeynayna maanta qabyaaladdu halkaasi uu dhaadhacday bal qaranku halkaa inoo yaalle bal aynu isxorayno bal social mediaha dadka haysta oo daahir cali sow ka mid yahay iyo waxa weeye dhallinyarada beeshihiisu horta aynu isku xorayno qarankaa ka sheekeynaysaan iyo badaha ka sheekeynaysaan iyo bal haynoo dammayse inagu nafteena aynu xorayno taas baan horta waxa weeye dhallinyarada kula waxa weeye aan u sheegaya qodobka labaad oo ma garanaysaa waxa weeye yaanta isaguna taagan war fidnadaanu meel bay ka abuurmatay fidnadaanu sal bay lahayd salkeedu waad ka aamusteen wiilkii yaraayo sharma boy waxa weeye buu ahaa war dhallinyarada haddaad daawootid hawiye maanta nin walba shafka uu ruxaya uu tumaya daahir cali sow doraada arrintaan la yaabay waxay ahayd nin baa leef soo galay cabduqaadir boos la yidhaahdo cabduqaadir boos wuxuu yidhi waxaan ka hadlayaa dagaalka u dhexeeya sharma boy iyo daahir cali sow war sharma boy goormee dagaalamay war waxaa layni ka dhaadhiciyey oo qabyaaladdu waxa weeye ma garanaysaa layni jiifiyey baan anu garan lahaa war dagaalka daahir cali sow iyo u dhexeeyay iyo sharma boy xilimuu ahaa war sharma boy xilimuu dagaalamay war sharma boy waxa weeye ilmihii yaraayo waxa weeye sidii la ogaa loo dulmiyey miyuusaan ahayn waxaasu inima muuqan waad ka aamusteen nico jokar baa waxa weeye lasoo qabsaday sidii la doonaa laga yeelay waa la abayuusay keligii maahan daahir cali sow keligiis hadduu yahay dee hal nin baa u jawaabi lahaa laakiin beel dhan oo guuraysa baa daahir cali sow garab taagan war dhiigga iyo uuska allahayni ka qaado haddaad daaroo tihiin jilicsan wax wada daba jilicsana oo waxaad tihiin guna baa tihiin war maalin walba ma waxa weeye kii inii soo kaco madaxa la soo kaca miyaa dawacooyinku hiigayaan oo aa ka fujin laadeen war dadku hadday midoobeen ininka inaa midowdaan maxaa waxa weeye maxaa ina ka hortaagan waxa ina ka hortaagan ininku inaa midowdaan maxay tahay war meel shaki kaca
هو دادكي waxa weeye gunta waxa weeye ma garanaysaa gubta waxa weeye halyeeyadeena hiigaysa waa hiigade waxa la dawacdu dawac waxa weeye geel ma cuntay waxa weeye waxa maamada waxay ahayd maxay ahayd maamadi dawacdu waxa la yiri ma garanaysaa macnaha kuma dhacdo macnaha neef geela inay cunto laakiin de markii ay waxa weeye ay daleelka hesho de isagoo waxa weeye bakhtiya bay cuntaa ma garanaysa maanta waxa inay haysta waa hiigid dawaca inay cunaysa dawaca waxa weeye waxa u tihiin magan u tihiin warkaca oo dhiig yeesha oo hadla oo waxa weeye isku tiirsanaada oo waxa weeye siday dadku isugu tiirsan yihiin oo waxa weeye dadka ma garanaysa loo ribodayo oo waxa weeye ka midaysanaada oo dhiigga allah inii soo celiyay dhiiggii uusma lihdeen dhiiggii uuska allah inii soo celiyay taas dhaanida uga baxaya daahir cali soo waxaan leeyahay daahirow dagaalkaas aada bilowday adiga beeshaadu meesha saldhigto ama waxa weeye uu cagadhigto baanu sugnaa waxaa la yidhi warankii cirka loo tuurow nin walbau filo daahir cali soo waxaan leeyahay geedkaa gaadhi miro ka gooso maalin baa anaga noogu soo gaban waxa weeye heblaaya wax laga duubay iyo hebel baa wax laga duubay kolley ayuub kula hadal nimca jokar kula hadashay nin weyn oo wariye sheeganaya oo waxa weeye de maanta muctarifo la yaqaano oo haddana de gus iyo siil iyo heblaaya gus laga duubay iyo hebel baa gus laga duubay horta waa kuu sharaf dhac intaasaa kugu filan ama jawaabta shalay uu kabtan ayuu ku siiyey waa horta kaaga filan oo horta waxa weeye anagu ma rabo inaan dhiiqada waxa weeye cagaha kula jirtid inaan waxa weeye sii kugu sii dhibqiyo waxaan ku leeyahay geedkaad gaadhid mira ka gooso geedkaad gaadhtid mira ka gooso dagaalkaas hadda waxa weeye socdana meesha uu gaaro bal ninka waxa weeye ay dhalaya waxa weeye social mediaha ee laga leeyahayna aynu aragno intaasaan adigu ku leeyahay qodobna waxaan leeyahay ninka abwaangeesi la baxay ee jilicsantaa ee waxa weeye gunta noqday waxa weeye adigoo goba oo nasaba inaad gumowdid waa waxaad waxa weye cagaha ku raadsatay war daahir cali soo waana ogeyn gabadha miskiintaas siduu u caayay horta dadkii ka dhiidhiyay oo marka hore ka hadlay baa ku jirtay shalay baad social media waxaa la soo fariisata ilaahay kuma ceeb qarayo nin baa wuxuu oran jiray haddaad maqashid ceeb allah asturo ceebi ma asturna abwaangeesiyow waxa weye maradaa kaa dhacday cimaamaddu way kaa dhacday war daahir calabsow oo gabadha miskiinta abeyusay oo caayay baad ka hadashay anigu waa dhegaysanayay waxa weeye maalintaad videoga soo duubtayna waxa weye waan ku dhegaysanayay shalayna waa ku dhegaysanayay wax maalintii nuxura oo waxa weeye daahir calasow ama waxa weeye qadafa ama xataa waxa weeye kelmadna allah ka dhigacaya maada oran social media shalay waxaa la soo fariisatay sharaftayda iyo ribtay nicmo jokar inay ku cayaadho daahir calasowna saasaan waxa weeye u raaligeliyey war waad gumowday oo maradii baa kaa dhacday ceeb baad cagaha la gashay ceeb baad cagaha la gashay waxa weeye sharaftii aad sheegayso alahayd nimca jokar baa rabta inay iga ridana shalaad iska riday war daahir calasow waxa weeye hadal maadan oran ina adeertaa gabadh bay gabadhu ahayd iska daa ina adeertaaya de gabadh soomaaliyeed haddii la caayo baad waxa weeye kii ka dhiidhihi lahayd baa tah laakiin waxa aad shalay ka hadashay ee waxa weeye dhiiqada cagaha kula gashay ee aada waxa weeye isku xaadhay horta waxa weeye wax lagaa filanayay ama waxaan kaa malaynaynay horta maaha waxaan ku leenahay horta allaha kuu naxariisto allaha kuu naxariisto baan ku leenahay waxa weeye waad ceebowday nin asaagaaya oo dhallinyaraah oo waxa weeye in adeerta caayay oo horay kuu caayay oo halduurkaaga hadda waxa weeye sidii waxa weeye dawacada hiigaya baad horta waxa weeye baad garab siisay oo gacan oo waxa weeye aada gacal walaalaysata laakiin waxaa la yidhi abeesan ninkii korsadaa isagaa u aayay isagaa u aayay waxa weeye nimca jokar kun beesha daarooda waa naag ka xiniya badan weeye waa naagta waxa weeye aada ula timi hadallada yaqyaqsigaa
ee aad ugu wariyay social media la soo fariistay ama iyadu ka sheekeynaysay ee ah daahir u hoggaansan ee u hogo war waxaas wax nis weyn social media la yimaado miya war abwaan baa sheegaysaa afka u dhacbaan ku leena waxa weeye iska daa kelmadaasna iska reeb abwaannimada abwaan uma qalantid waad yacni waad isku xaartay waad gumowday markaad gabadhii miskiinta ahayd waxa weeye dulmiga intaa lagula geystay intaa wacday aad tiri waxa weeye daahir u hoggaansan oo raalligelin bix war waxaas maxay tahay war waxaan maqli jirna qofkaas waxa weeye sir baa laga hayaa ama fideo baa laga hayaa war daahir cali soo ma fideo buu ka hayaa nacal ku dhalay daahir cali soo ma fideo buu ka hayaa maxay tahay waxa weeye daahir cali soo hoggaansan oo waxa weeye daahir cali soo hoostag war waxaad gun baa tahay waa gumowday reerka aad ka dhalatay iyo waxa weeye cidda aad matashid oo waxa weeye aad abwaanka u sheeganaysid ama beelweynta aad waxa weeye matashidna waxa weeye dhiiqaad waxa weeye cagaha ugelis waxaan ku leenahay sharaftu kaa dhacday oo waxa weeye waad ceebowday oo waxa weeye nin asaa gaaya oo waxa weeye ma garanaysa haldoorkaaga hiigaya baad garab siis oo gacal walaalaysat wixii aad ka dheeftid ama aad ka qaadid baan leenahay waxa weeye waa laisaga daba imaan adiguna ku sharaf beeshay nimca jookarna waxa weeye qof waxaas u joojinaysa maaha naag ku nin u dhigmata weeye waa naagta waxa weeye aan ma garanaysaa liicin waa naagta waxa weeye iyadu weli cagaheeda ku taagan oo daahir cali soo waxa weeye weli u baabac dhigaysa waxaan leenahay nimca jookar ku nin baan wallaahi maanta kuguma bedelayna ku nin geesiyad baa tahay cid kastoo waxa weeye ma garanaysaa kusoo ma garanaysaa taagtana waa ku garab taagannahay horey u socod baan ku leenahay daahir ninka dabaystay aada u bixisayna waxa weeye meesha uu gaaro baan isagana waxa weeye ogaan doonaa qodobkayga saddexaad oo aan kusoo gebagabayn doono waa ninka la yidhaahdo Sharma Boy wiilka yar oo la baxay wiilka yaree waxa weeye ma garanaysaa daahir cali soo uu ka dhigtay kirbaashka uu ku kirbaasho dadka kasoo horjeeda ee ilmaadaradiisa Sharma Boy horta waxaan leenahay waxaan maqli jiray nin kale Cabtow qowl ma leh horta yacni wixii lagaa sheegaya ama lalahaa waxa weeye waa ilmo yaroo daroogaystaa weeye horta baa soo baxday war damiirka Allah kaa qaado sidee ku keentay dadkii shalay adiga ku garab taagnaa xataa qofku wasayn kartaan anigu cayidu hore waxa weeye habeenka dhoweyd tii hore aad waxa weeye ummadda sharafta leh waxa weeye shacabka reer Puntland ugu gafaysay iyo shacabka reer Soomaaliland war waxaan isnayn waxa weeye de waa caro waxa weeye waa iska dhici kartaayo waxa weeye nin dhalinyaraayo waxa weeye cadaadisiyo iyo waxa weeye waxba la kulmi karaa war waan kugu dulqaadanay war shalay bay ahayd daahir cali soo intuu ku ligligay intuu ku ligligay dhalinyarada ka dhiidhiyey aad waxa weeye xaar ku waxa weeye aad burush xaar lala dulmartay war taas aan xataa waxa weeye waxaan isiri waxa weeye waan dhalinyaraayo waxa weeye xataa si ma garanaysaa dee cadaadis iyo waxa weeye arrimo problem uu ku dhacay war taas waa kugu cudur daarnayo kama aana hadlin xalay baa ugu dambeysay waxa la yimid maxaa ugu dambeeya waxa la kaala sii sido war xalay baa ugu dambeysay oo daahir cali soo uu kuu adeegsanayay kabtan ayuub oo aad caayeysay oo aad sharaftiisa caayeysay oo waxa weeye karaamadiisa aad caayeysay war adigu war adigu ma kondhom baa tahay war ma kondhob waxa weeye daahir cali sow iyo waxa weeye wixii la halmaala ay isticmaalaan oo waxa weeye meesha ay rabaan u isticmaalaan baa tahay war miyo daahir cali sow miyuusan ahayn ninka kubaday kadeedka aad martay ee waxa weeye gaaray inaad waxa weeye dhiig gashid ee waxa weeye sharaftaadii iyo hantidaadii ee ninka waxa weeye halka gaarsiiyey miyuusan ahayn war damiirka maxaa kaa qaaday war ma goortaad waxa weeye xabad xashiisha ama waxa weeye dhalo khamri aad cabtid miyaa waxa weeye isku haadhaa war sidee lagugu adeegsan karaa waxa weeye dadkii adiga shalay kuu dagaalamayey ee waxa weeye adiga shalay kuu halgamayey ee waxa weeye shalay dhiig iyo dheecaanba adiga waxa weeye dartaa loo colaadinayo oo maanta loo jeedjeedanayo war sidee u noqotay waxa weeye shaabuuggii lagu kirbaashi lahaa sidee u noqotay war xag damiirkaagu sideeye war dhalinyarada Puntland joogta ee Garowe joogta ee Sharma Boy dabada ka wada war waxaan inii sheegaya waxa magaalada laga cayriyo war waxaan magaalada laga cayriyo waxaanu qof maaha ma aqaanta sidaad u aragteen war bal gala beejkiisa xalay wuxuu soo dhigay
ورمالبوحة أصول لغي داهر على السونة وحوي أصول شركرية بالقلو أفيرية قودين إيا حردين إيا حنينتين نينك آد تبادة كوطان إيا وحوي آد كل كولين إيسان هداد دان يرد الرير بوتلان تين إيا وحوي آد عدو كستا وحوي آد مقران إيسا وقود دقارو دين بالوحة أصول قرو إيا وحا أكهالة بالدفو راع وشار ما بوي قوف مسك حديثو جوكتا ماها نيو نان واكا المير سيدا لشيغي نان وحوي كلي وحوي بالودو إيا وحوي وحيالة ما اندوريالة بو استعمالي نان وحوي وانين يرو وحوي دي مقران إيسا آن الدون ماشو مرايو إيا الدون ماشو وحوي وصعودا نيو انفان سنوي ورشالي بيه هاد وحوي واحد عايزي نيمان كو دقالما يو الله نعلاد بار الشي وحوي هو يوين كداد أفل قادينيس ور waxa way taawal ugu duqato dhinaba ka hadlin waxa ninka problem ba haysta war habeen hore aad soo gashay waxa way intaad marka habsiga laga soo daayay ninki ku dhagareeyay ee dibta ku galiyay ee habsigaaga sabab u ahaa ee burburka kugu dhacay iyo waxa weeye maalka laga dhacay iyo waxa weeye halkii la ogaa ku marsiyay ba waxa weeye life waxa weeye ku soo galiyay war waa bal heshiisa waruu abaleeshiya intii la istilo oo waxa weey dhig la iska daadiyo oo rag la iska laayo baleeshiya laakiin waxa maskaxdeeda gali weeyday umada waxa weeye reer Puntland ama waxa weeye beesha daaroodba oo aad ka soo jeedidba ay qaadan la yihiin dagaalkii ay shalay ku galeen maanta inaad u noqotay jeedal iyaga lagu kirbaasho war waxa maskaxda iyo maanka iyaga anaga gali karama war sharma boyo haddaad adeero waxa weeye aad ma garan waalan tahay ee waxa weeye waa lagu daweynaya hadii xanuun kale ku hayo waxa weeye adiga dhibaato kale ku haysto nadi anagu ma garanayno war waxan maqli jiray xanuun waxay jiraa la yiraahdo ma garanaysa qofku wuxuu u jeclaada qofka dhiba qofka wax ka sheega qofka cadiba buu qofku jeclaada xanuunkaasa jiraa ilmahan leeyahay sharma boy xanuunkaasu qabaa baaritaan ilmahaas waxa weeye hal mariyo yaani lama arag qof qofkii dhibayay garab taagan ee waxa weeye u qosliya ee waxa weeyan isaga dadkii u hiilinayo ee shalay garabka iyo gaashaanka waha isaga lagu karbaashay war sharma boy waa jiran yahay ilmahan waxa weeye ma caafimaad qabo xanuun ba haya sida kuma caafimaad qabo waxaan ogeyn waxa weeye wixii ma garanaysa loo geystay war ninkii dhibaatada la ogaa u geystay wili dabada ku wataa warsagiba kirbaash waxa weeye noqday waxa weeye lagu karbaasho kabtan ayuub iyo waxa weeye nimac joker iyo dadkii waxa weeye shalay isaga u dagaalamayay oo u dirirayay war maxaa waxa weeye ilmahan maxaa ka khatan war dhalinyarada reer Puntland waxa weeye hadda uu fidiyada la soo duubayay war ilmahaas waxa weeye ka soo ceyriyay magaalada sharaf iyo karaamo uu inii soo wada ma jirto markii uu xamar tagana waa ogaan doontaane idinka dabada ka wadaba inuu soo caayi doona wacali yimid maxaa ugu dambeeyay saalinka la sii sido sharma boy maxaa ugu dambeeyay beejkiisa gala wuxuu xalay soo dhigay taasa ugu dambeysay kabtan ayuub oo isaga darti u dhagaroobay in waxa weeye uu noqdo karbaash kabtan ayuub lagu karbaasho kabtan ayuub oo isaga darti u dhagaroobay oo waxa weeye dhagarta u galay inuu noqdo karbaash lagu karbaasho oo waxa weeye isaga loo adeegsado inuu noqdo maxay taa marka waxa ka shushaaminaysaan qofkan uu qof tirsan ama qof caafimaad qaba ama qof nool maahe waxaad reer Puntland ka shushaaminaysaan oo dabada uga wadaan anigu ma fahmin anigu ma fahmin doqonta waxa ugu xun war doqonta nin baa yiri baa leeyahay doqon hadday kula dhalato dil doqon hadday kula dhalato dil nin kale uu ku leeyahay ninkii baa wuxuu yiri haddaysan doqontaasu aniga ila waxa weeye ila noolayna maya wixii hadayn waxa weeye hadaanan dilin oo waxa weeye aan daaya ka war wixii hadaad deynaysid iyaysan kugu xoolaysan hadaad ifan aad doqonta kula dhalatay aadan nafta dhaafinayn buu yiri iyaysan kugu xoolaysan wixii yiri hadday xoolaysato aan waxa weeye xooleeda u badaaya ka waran wuxuu yiri iyaysan waxa weeye cadaawahaaga kula safan intaasoo dhan ninkaas niragarad u ahayo hadduu xoolaysto dee biri wax noqonaya hubka adiga lagugu dilo kan iibiyo noqonaya
waa sida hadda haysata dadka ummadda reer Puntland ama beesha daarood baan dhahno ila cid kasta arintaas waa ka dhidhiiday iyo beelaha kale waxa weeye Soomaaliyeed ba arintii shalay waxa weeye la ogaa sida looga dhidhiiyay arintii looga Sharma Boy waxa weeye meesha ay gaarsay ilaa xabsi ilaa dhig inuu galo gaarsay ninkii dhibti looga gaarsiyay war anigu maanta waxa weeye den ninka dhibaatada mabadi yaani mid waa dhacday waxa weeye rag waa dagaalama laakiin inaan kala garto cadawgayga iyo reemkayga waa waajib war sidee maanta leegu aminiga leegu karbaasha oo karbaasha aan ugu noqdaa oo waxa weeye leegu adeegsada raggii aniga shalay waxa weeye ii dhagaroobay oo ilaa iminka ii dhagaraysan iyo gabdhihii garab taagnaa Sharma Boy waa in si degdeg garab looga soo ceyriyaa iyo deegaanada Puntland reer xamar waxa weeye buu sheegtay xamar baan waxa weeye anuu reer xamar baan ahay buu yiri kumaba diidanayno dani walba deegaan buu ku dhashay cid kasta ha ka dhashee laakiin waxa uu hadda wado wax aan ugu dulqaadan karna maaha waa in laga soo ceyriyaa Puntland reer Puntland oo cabdimaalik ibnu sucud doonba shalay inii yimid oo samafala ahaa hal meel yar baan waxaan ka tusayaa inaad waxa weeye inay ku ruuxinayaan waxa weeye nacabkiin aad koolkoolisaan baan inii sheegayaa cabdimaalik ibnu sucud doon oo nin samafala ah oo waxa weeye ma garanaysa ummadda Soomaaliyeed ee waxa weeye dan yarta u adeega wuxuu waday intaa ka xaabsateen baad waxa weeye isagoo xataa afurin baad wadada soo saadeen hal nin kama hadlin ama hal qof oo shacab waxa weeye Puntland jooga kama hadlin maanta waxaad koolkoolinaysaan abeesadii lagu karbaashiyey dadkiina halyeeyada anu waxaan ka khaldan garan mayo haddaydan hadda garanna waxaan u sheegayaa dhalinyarada uu ka mid yahay diraac iyo waxa weeye hadda fiidiyowyada la soo duuduubayo oo waxa weeye garow jooga biri markuu garow tago meesha lay xamar tago inuu in soo caayo doona idinka buu in soo caayo doona hadalkaygaasna meel ku qorto waxa weeye hadalkaygaasna meel ku qorta karbaashka iyo arrimahan way socon doonaan ilaa waxa weeye la gaari doono ceelka guntiisa bal waxaan ogaanaynaa social media inuu yahay meel la wadaago oo nin iska leeyahay waxa weeye uu samaystay dee nin baa samaystay sida caadiga ah waxa weeye dee ganacsi ahaan u soo geliyay ummadaasuna ka dhaxeeya bal markaa waxaan ogaanaynaa bal daahir cala sooya habiq leeso iyo dee waxa weeye cidda ku xeeranba inay social media iska leedahay in waxa weeye ummadu ay wadaagto intaas aanan leeyahay waan in salaamayaa aad iyo aad baan inii salaamayaa dhalinyarada mar labaad waxaan ku celinayaa kabtan ayuub ninka la yiraahdo dawaca hiigaysa waxaan waxba aqoon waxa weeye wax kale aqoon baa hiigaya nimca joker sidoo kale dadkaas hiil bayna ka baahan yihiin dadkaasu hiil bayni ka baahan yihiin waxaana la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed oo waxa weeye wax garadka ka sokow beesha ay ka dhasheen baan la hadlayaa sababta aan taas u leeyahayna waxa weeye daahir cali sow cidda garab taagan wax soomaali weyn aanu fili maayo cidda uu ku dhaartay daahir cali sow ama fiidiyooyada la soo gashay ama isagoo afkiisa ka sheegay ama uu horeyba u yiri hawiyow barta qabyaalada dadka haddana garab taagan waa dadkaas dadka wax la kharbuda oo wax la baabiya waa dadkaas dhalinyarada daawad waxaan leeyahay dhiig inuu ha kaco dhiig iyo uu siyeesha shalay baan ogeyn maami milyuun social media lagu jidjiidayay waan cidna ka hadlin oo waxa weeye hiil iyo garab ayna ka baahnayd oo ay dawacadu hiigeysa oo aad waxa weeye ka aamusnaydeen waxaan ogeyn waxa weeye tan haddaba socotay bilahan socotay oo aad ka aamusantihiin dhiig iyo uus allaha ini geliyo dhiig iyo uus ma lihidin runtaan inii sheegaya wax runta inii sheega waxa weeye wax yar baa aragteen war milyuun baa inii sheegta waxay tiri ninka unbaa isdhaliila kiini soo hadla ee waxa weeye daahir cali soo u jawaabay ama qof kale waxa weeye ka hadla baad saxdaan bay tiri hadalkaasu waa xadiis wallaahiya ayuub ninka la yiraahdo waxaa hadlay shiino culay baa hadlay dhalinyaro beesha ka tirsan waxa weeye daarood baa karbaashay waxaa soo hadlay kabtan ayuub dhalinyaro beeshiisa ka mida baa karbaashtay waxa la yiri qabyaalad baa wadaa nimca joker baa waxa weeye lagu dhigay waxa la yiri
waxaad u qeyshatay bahdaaba u qeyshatay waxa 38 milyan baa ila dhalatay war ininka waxa weeye waxaan leen ku karbaasheeyo daahir calaso waxa weeye beejisna ma xiro aqoonteedna uma lehe waxa garabtan waa ilmaadeeradiisa ininka maxaa dhiigga inay ka qaaday dhiigga iyo dhacaanka ininka maxaa inay ka qaaday maxaa ininka dhacaanka inay ka qaaday mama waxa tiin muwaadiniin baa tiin ininku war waxba yana isu dhuuman maxamuud cabdulaahi isu waqsalaamaya war waxba yana isu dhuuman runta aynu isu sheegno runta aynu isu sheegno maanta dadkaas dawacadu hiigeyso dadkaa dawacadu hiigeyso maanta inikay heliin ka baahan yahay oo isku xirnaan baa leen ka baahan yahay oo waxa weeye meelaha lagu midaysan yahay ee waxa weeye lagaga hadlo sidii waxa weeye habiqlayso iyo waxa weeye waxa la baxay iyo ninkale daahir dabayste iyo gruubkiisu meelaha lagaga hadlo halaynu ku arko ee waxa weeye ay ka mid yihiin ninka afhayeenka daarood ee ku magacaaban axmed fowad cadde bejkiisa ee lagaga hadlo arrimahaas war waxa weeye daahir calow soo bejkiisa haddaad gashid inta ka hadasha ama commentigasa waalmaadeeradiis waxa annaga qabyaaladda hanooga dhiginina waxa weeye ee ma garanaysaa waxa annagu hadda la nimi war taasu aynii muuqato maalinta arrintaasu gar u dhacdo dee waxa weye danaheenna iyo qarannimadeenna howlaheennaynu wadanayna haddana waxa weynu waynu wadanaa laakiin uma dulqaadan karno dulmiga maanta waxa weeye dhallinyarada beesha haweeye ee daahir cali soo garab taagan ay ku wado dadka haliyeyada ayaa waxa weye annaga social media noogu jira mid aan dulqaadan doonno ama aanu ka gaabsan doonno ma noqon doonto waxa weeye waanu ka hadli doonaa waanu garab taagannahay waanu ka dagaalamaynaa hiil iyo hoo waxa weeye waanu la garab taagannahay cidda aysa taasu waxa weeye aysan ma garanaysaa aysan gelayn oo qabyaalad u aragta dee bannaanka ka taagnaada oo waxa weeye ninka abwaangeesi sheegtay ee daba jilicda ninka abwaangeesi waxa weeye daba jilicda ha ku daba faylen iyo ninka la baxay abdiliibaan iyo ee daahir calaso waxa weeye ma garanaysaa daahir calaso dadka waxa weeye u sujuudo oo waxa weeye ay ka dameeya dee dadka ha ku biiro haddii waxa weeye dadnimada iyo waxa weeye dhiiggu ku shaqaynayana haliyeyadaada maanta dawacadu hiigeysa waxay la tahay ka fariisan maysa kana aaminsan maysa kamana aaminsi kartid doofaarka waxaa la yihi ficillaan baa lagu cadaabaa doofaarka ficillaan baa lagu cadaabaa ha la kaco ha laga dhiidhiyo arrimahaas waxa weeye waan idin salaamayaa aada iyo aad baan idin salaamayaa waana wada socon doonaa hawshuna waa inoo soconaysaa barbarkay ka baxdaa waa bakalayqaleen social mediaha ama habiqlayso group iyo daahir cali sow iyo beeshiisa u haraya ama meel la wada leeyahay bay noqon doontaa bakayl ku qorta dagaalkuna wuu soconayaa meeshay ku biyashubato ama waxa weeye ay isugu tagto oo waxa weeye arrintaas ay ku dameysana waynu aragnaa intaasaan idin leeyahay arrinta sharma boyna ha loo toogayo arrinta sharma boyna ha loo toogayo sharma boy ha loo toogayo ciddii waxa weeye warkaas ee aan xaqiiqdeeda ahaynna sharma boy bejkiisa ha gasho iyo daahir calaso waxa uu soo sheergareeyey ama xalay uu kaga hadlayey iyo daahir iyo waxa weye sharma boy siduu waxa weeye dadka haliyeyadaha oo waxa uu shalay u dagaalamayey loogu karbaashayo arrinta ha loo toogahayo wiil yaroo hadda soo baxay weeye hami buu lahaa waa la dulmiyey baanu lahayn laakiin wuxuu noqday dhiiqo dhiiquu noqday burush xaar lala wareegayo oo waxa weeye dadkii ma garanaysaa isaga taageersanaa ama waxa weeye ummadda u heelinaysay waxa weeye ma garanaysaa loo adeegsado aada iyo aad baan idin salaamayaa aada iyo aad baan idin salaamayaa insha allahu waxa weeye hawshuna waa soconaysaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.